sida uu daabacay wargeyska soo baxay dalka Mareykanka dowladda Ethiopia ayaa ka fikiraysa inay dib ugu laabato qorshihii ay horey u sheegtay inay ku aqoonsanayso Soomaaliland kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka caalamka kaasi oo cirka isku sii shareeray xiisada ka dhalatay heshiiska badda Soomaaliya. Wargeyska uu soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu la kulmay cadaadis caalami ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa u muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto inuu doonayo inuu ka laabto qodobada ugu badan ee heshiiskii 19 dhex maray hoggaamiyaha gobollada waqooyi ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, kaasi oo lagu yiri inuu soo celiyo xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu rabo inuu soo celiyo Abiy Ahmed. Ruto ayaa sidoo kale dhabaan la kulmay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ku celceliyay in Addis Ababa ay doonayso ku darsi dhuleed. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.